kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka amuuraha afrika oo aynu maanta gabi ahaanti isku eegi doono xaaladda dalkaasi south africa oo toddobaadyadii u dambeeyey ay kasoo baxayeen warar aada u kala duwan sidoo kaleetana ay ka taagnaayeen dilal aada u fara badan oo ay geysanayaan kooxa aysan dowladdu caddaynin asal ahaana halka ay ku raad leeyihiin waxaan markaa barnaamijka marti iigu ah oo aynu wax kaga markaas weydiin doono xoogii ugu dambeeyey wariyaha shabeelle uga soo warrama south africa cabdirashiid xuseen karaash waa hagaag daawadayaal waxaa qadka toos ugu jira oo aynu wax badan ka weydiin doonaa xaaladda dalkaasi south africa wariyaha shabeelle uga soo warrama dalka south africa cabdirashiid xuseen karaash waxa aynu wax ka weydiin doonaa xaaladda dalkaasi south africa oo waayihii u dambeysay markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayeen toddobaadyihii u dambeysana halkaasi toogashooyin ay ka dhaceen ayaan waxoodan ka weydiin doonaa dhanka kalena waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa bal dadkii soomaalida ee halkaas dhibaatooyin kala kulmi jiray halka ay ku dambeyso xaaladooda iyo haddii isbeddel dhanka dowladda uu jiro cabdirashiid waa maadsan tahay marka hore kusoo dhawo barnaamijka amuuraha afrika bal iga warbixi xaaladda guud ee dalka south africa waa sidee aad aad u mahadsan tahay maxamed runaantii sida inta badan baad ogtihiin dalka koonfur africa waxaa ku dhaqan ama ku ganacsato soomaali fara badan runaantii inkastoo maalmihii lasoo dhaafay jawiga uu degnaa balse inta badan waxay la kulmaan dhibaatooyin isugu jiro dil bob iyo weliba dhac ayay la kulmaan waa gartay dad marka waxaa jirtay south african ah oo lagu laayay magaalada soweto ayaa jirtay dadkaas maxay ka dambeysay gumaadkooda maxamed soweto waxaa habeenkii axadda isniintan ay soo gelaysay saqdii dhexe habeenkii ayaa waxaa dhacday in halkaasi lagu dilo 4-10 qof hal mar lagu dilo tafen ama baar khamriga lagu cabo runaantii taliyaha booliska magaalada johannesburg ayaa dhacdadaasii cadeeyey in saqdii dhexe habeenkii ay soo galeen tafen ama meel baar oo khamriga lagu cabo 5 nin oo hubaysan 3 ka mid ah waxay ku hubaysnaayeen qoriga loo yaqaano AK-47 halkaas ay ku bilaabeen inay risaasta furaan ma jirin meel ay runaantii la beegsanayaan risaasta ama ay ku tuurayaan waqtiga ayadaa balse qofbu qofkii ka hor imaado oo meeshaasa khamri ka cabay ayay maaragtay dadkaasi ay dhibaato u geysadeen waxaa meesha ayadaa ku nafwaayay 4-10 qof dhaawac fara badan ayaa jirtay sidoo kaleeto 3 qof oo dhaawacay dadka ugu darnaa runaantii qof ka mid ah ayaa meesha isbitaalka ku dhintay guud ahaan dadka meesha ku dhintay sida taliyaha booliska magaalada johannesburg u xaqiijiyey waa 5-10 qof waa garta dadkaas halkaasi ku baaba-ay ma wax soomaaliyaha ku jira dad soomaaliyeed miyaa ku jira maya sootkan kuma jira waa madow south africana goobta gumaadku uu ka dhacay maxay ahayd iyadu waa meel baar ah oo khamriga lagu cabo runaantii inta badan shaksiya hadda aad u mashquul badan oo laisugu imaado dadka khamriga cabo iyo weliba aad baa loogu tuntaa waxay dhacdaa 30 kilomiter u jirtaa magaalada johannesburg waa gartay kooxihii marka toogashada geystay ma lasoo qabtay maxay ahaa ujeedkoodu booliisku maxay ka yidhaahdeen arrimahaas taliyaha booliska magaalada johannesburg waxa uu sheegay ilaa hadda in uu caddayni karaynin sababta dadkani loo dilay kadib markii meesha ay soo galeen sidoo kaleeto waxaa meesha laga soo qaaday qoryo fara badan oo AK-47 ah burcad kale oo meesha kusoo jirtay ayaa maaragtay isku dayday inay israsaaseeyaan taas ayaana ayaa keentay in dad badan halka ay ku dhinteen taliyaha booliska koonfur africa aan yidhahda taliyaha booliska ee johannesburg ilaa hadda muu caddaynin sababtii ka dambeysay balse wuxuu sheegay in weli baaritaan uu socdo sidoo kaleetana wuxuu soo saaray ciidamo fara badan oo raracda oo la geeyey xaafadda isku raranka ee soweto oo 30 kilomiter dhacda magaalada johannesburg sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay taliyaha booliska johannesburg in cid walba oo isticmaalaysa qori aan sharciyaysanayn ee maxkamadda lasoo hor istaajin doono waa gartay kooxaad gaangis ah ayaa jiray oo waddankaas inta badan dhac iyo dil iyo ka geysta ma gaangiskii dadku inta badan garanayeena kooxaha dilka geystay mase waa dadka xagga urdiimeedyada oo ka dambeeyey arrintaas ka xanaaqsanay ma caddayn booliisku nooca ay yihiin raggaan faldambiyeed geystay taliyaha ilaa hadda muu caddaynin balse warar xana oota iga soo gaaray ayaa sheegayo in ay weeraarsanayeen 2 gaangista ah oo runaantii kala gees u kala socday kuwaas oo maaragtay isbuucyadii lasoo dhaafayba runaantii dagaal uu ka dhexeeyey kadibna ay isugu yimaadeen barta taafeenka ah waa gartay marka south africa hadda xaalkeedu waa sidee gaar ahaan magaalada johannesburg ee halkay dhacdooyin ka dhacayeen dhacda runaantii jawiga wuu degan yahay hadda weli baaritaan ayaa socdo iyo ciidamo kala duwan ayaa goobta ayadaa la geeyey jawiga wuu degan yahay sidoo kaleeta maxamed isla habeenka ayadaa waxaa dhacday in
ilaa iyo afar iyo shan yiraahda seven ama barar dhibaatooyin sida camal ay ka dhaceen oo ay kamid yihiin meel la yiraahdo katalog oo 28 kilomitr u jirto magaalada Johannesburg. Waxaa lagu dilay laba qof ayaa baar lagu dilay. Sidoo kaleeta gobolka KwaZulu Natal baar ayaa laba qof ama seven ayaa laba qof sidoo kaleeta lagu dilay. Marka tiraha booliska wuxuu sheegay in arrintani ay tahay arrin lasoo maleeyay cidda ka dambeysay ilaa hadda weli aan gacanta lagu haynin. Waa gartay mararka crash. Dowladdu sideeday mas-uuliyadda dadkaasi u qaadaysaa dalalkaas kala duwan iyo halkaasi ka dhacay? Run ahaantii markii arrintan ay soo gabagabowdo unba wixii tilaabo oo tiraha booliska iyo ciddii la shaqeysa ay qaadi doonaan la arki doonaa. Laakiin ilaa hadda amar kale muusoo rogin, wuxuuna amar ku bixiyey in meesha aan laga tegi doonin ilaa iyo laga soo qabto ciddii ka dambeysay dhibaatadan. Waa gartay dhankaas markaan kasoo gudbo xagga Soomaalida, markaan yaro jaleecno, waxay ka mid tahay South Africa meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku nool yihiin oo ka ganacsadaan, saasoo taana ay dhibaatooyinka aadka u faraha badan ay kala kulmaan. Bal iga war ra'yiga Soomaalida halkaas ku sugan. Runaantii Soomaalida dhibaatooyin baa loo geystaa. Waxaa ka mid a in hantidooda la booba, in maalkooda la booba, in habeenada intitukaamada inta badan Soomaalida meelaha ku ganacsata waxaa waayo magaalooyinka iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ama tumada ka baxsan magaalada ayaa qaar inay jirin cunto la'aan ka dhahay. Waxaa laga yaabaa mararka runaantii hadda ku meel tuulo ay tahay ama korotma ay ciidan ama xaalad booliis ay ka dhaweyn ayaa mararka qaar dhici karayso, halkaasoo lagu kalluumaysto dadka adaaniibta Soomaalidana ay lambarka koowaad ay ka jiraan ay oga jiraan. Habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay magaalo xabeedka Cape Town tuulo hoos yimaado ayaa lagu diray muwaadin Soomaaliyeed, dukaankiisa ayaa lagu dhaawacay, afar xabaad oo lagu dhuftay, kadibna waxaa loo sii gudbiyey hospitaalka ayaa loo gudbiyey, halkaas ayuu ku nafaayay. Marka Soomaalida waxaad u malaysaa maxamed in dirba dirka ka dambeeya lagu ilaabayo ayaad u malaysaa. Dowladda waa imaadaa iyo ciidamada booliiska ee koonfur Africa ma dhacdo inta badan inay ku guuleystaan dadkii ka dambeeyay dhibaatadaas. Marka ma jirto qof Soomaaliyeed dilkiisa oo booliiska usoo qabtaan shaqsigii ka dambeeyey? Inta badan dhacdada markay dhacdo booliiska la waco, horta waxaa dhacaysa in saacado kadambe ay imaadaan, waqtigaas aana waxaa waaye waqtigii burcadda meesha ay ka baxsadeen. Inta badan way raadiyaan balse kuma guuleystaan 99% inay soo qabtaan ciddii ka dambeysay maxkamada la soo istaagaan, aad iyo aada tahay. Warar baa jira sheegaya in ay Soomaalida halkaasi ku nool ay samaysteen ciidamo u gaar ah oo ganacsiyadooda iyo xaafadaha ay ku nool yihiin ay u samaysteen inay waardiyeeyaan, laakiin dowladdu ay u sharciyay la'dahay. Wararkaas maxaa ka jira iyaga? Walaahi way jiraan, waa xaafado qaar ayaa jirto laakiinse weli in laisku gabsanyahy ayaa filaysaa. Dad qaar ayaa samaystay in ciidamo gooni ah ay lacag ku bixiyaan saasna ay laloosooba iyo weliba hantidooda u dhowraan, balse inta badan in laisku khalaafsanyay ayaad filaysaa. Sidoo kaleeta waxaa jirto dadka xaafada amana tuugada xaafada kasoo baxda meelaha lokeshamada ama tuulooyinka in lacag la siiyo, bil walbana tukaan lacag loogu qoondeeyo sida maaragtay ay ku dhowraan amniga ay ku ilaaliyaan. Ayadoo sida taana mararka qaar waxaad arkaysaa in xaaladda ay gacantooda ka baxayso laga wadbadinayo. Waa gartay. Marka ganacsiyada Soomaalida amnigooda yaa suga hadda? Runaantii ganacsiga hadduu ganacsi weyn oo magaalo ku yaal u yahay inta badan kambaniyaal waxaa jirto security leh oo ilaaliyo, laakiinse meelaha Soomaalida lagu kalluumaysado oo dhibaatooyinka ama dilalka ay ka dhacdo waxaa waayo meel ka baxsan magaalada ka baxsan ama caasimada ka baxsan, ciidan lukaaga dhaweyn, mararka qaar aan biyo lahayn, mararka qaar aan koronto lahayn, meelahaas waayo meelaha Soomaalida. Habeenkiina waxaa dhacda inay tukaamadooda dhex saxdaan, qaarkood ay hub haystaan, halka qaarkoodna ay hub haysteen oo meelaha amnigooda iska fiican yahay. Marka waxaa dhacayso qofka dhan meeshii uu ku ganacsanayay in qaybta dambe habeenkii uu jid u raadsado, kadibna habeenkii meeshaas ama jiingada kore loo soo galo lagu soo jebiyo, sidaasna looga faa'iidaysado, hantidiisana lagu boobo, mararka qaarna ayaga naftirkooda dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato loogu geeyo. Waaya karaash. Marka ugu dambeyntii Soomaalida ku nool South Africa ma helaan xaquuqdii ay jaanib ahaan ugu lahaayeen dalka South Africa? Hornaantii jaayadda way dagaashaa oo aad ay u dabagashaa ciidamada iyo weliba dadkii dhibaatooyinkaas geystay inay soo qabato, balse cabdixakiin yiraahda maxamed waxaad u malaysaa in dhanka dowladda ay maaragtay culayska ay aad iskaga saarin oo maalin iyo laba markay dhacdaba laiska iloobayo oo dilba dilka ka dambe lagu iloobayo. Igu celiya maxamed halka. Jaaliyadda Soomaalida iyadu ma dabagasha miya falalka dhaca ee ay geystaan gaangiska ama ciidamada dowladda oo dowladda bareeshar ma ku saarta miya inay natiijo kasoo saaraan arrintaas? Way dabagashaa jaaliyadda Soomaalida, way dabagashaa inta badan, balse dhanka dowladda ayaa waxaad filaysaa in ay gacan aad u buuxdo ay ka helaynin. Waayahay karaash aad baad mahadsantahay. Waxa waaye cabdirashiid oo qadka taleefanka inoogu waramayay wariyaha idaacadda Shabeelle ee telefishinka uga soo hadla South Africa. Aad baad mahadsantahay cabdirashiid xuseen karaash. Makaramaad.
كفرحي إل كاكاس حتى ضيو قرابة دعضو ولسو ديك أبكى الضهب شيل سي أتفضو اللعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كالضهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وقو الرأي إياد لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ضهب شيل هاو فضيديها يا جمالي يديد.